gudoomiye sidaan la socono baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambayso fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan waana waxyaabaha aan rabno inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siinaan rabno gudoomiye annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey afarta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen baarlamaankan ay ansixiyeen oo wasiirka lagu amray 9 cisho gudahood in hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso 9 cisho waa dhammaatay wasiirka aad uu u mahadsan yahay asoo sharaf lahaa halkan yimid wuxuu dhahay baasha hala iigu daro waqti kalaan ugu darnay 7 maalmood buu qabsaday waan soo dhamaynayaa waa soo dhisiyaa buu dhahay waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiir beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa shuruucda kaleeto baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaata amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray gudoomiye waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado hay-adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhagan yahay muxuu u dhisan la'yahay dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa waqti iyo dhaqaale la geliyey 2015 ilaa intaan 2-10 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo 2-10 wasaaradood wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay waay oo ugu dhagan yahay waay oo u suurageli la'yahay gudoomiye waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta 2 ballan qaado nuu suubiyo oo fulin waaye arrintaas baarlamaanka iyo shacabka soomaaliyeed u sheego wasiir hay-addan maxaa u dhisi laadaa weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid maba dhisina good maa rabtaa inaad soo dhistid 4 sano ka bacdi 3 sano ka bacdi dowladda soo socota markay timaado I don't know inaad su-aashaas weydiiyaan rabaa wasiir aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaan beenabeene maxamuud dhowr jeer halkan waan imay waanaynu ka wada hadallay guddidani guddiyada aadka muhiimka u ah dalkan waabay ka mid tahay dalkeennu halkuu marayo guddi walba dhismahiisu uu waqti buu qaadanayaa especially marka dowlad goboleed ee cid walba la doonaya in lala soo lafaguro arrintaasi way dhowdahay kumana dhegani aanu sabab aan ugu dhegan jireen adag kumana dheganaan karo systemka iyo processka aan marinaynaa saasay tahay waana soo dhisaynaa haddii laydha waqtigeedu markay gaadho anugu wax particular oon kale ahayna ma jirto waxa weeye shaqadayda weye waana soo dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo mar baan discussion galay annaga iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyadu wasiiradu weli isna waanaan soo dhammaynin waxaasaa loo ballaariyaana kolleyba hadalkooda ayay iska leeyihiin mid walo halkan la keenayba muddey qaadatay weliba siday usii kala muhiimsan yihiin ayaa usii kala daran yihiin sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay marka xildhibaan beenabeene raalli how waa soo dhisaynaa haddii la yidhaa insha allah tacaala dhawaan gudoomiye sidaan la socono baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambayso fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan waana waxyaabaha aan rabno inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siinaan rabno gudoomiye annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey 4 sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen baarlamaankan ay ansixiyeen oo wasiirka lagu amray 9 cisho gudahood in hay-addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso 9 cisho waa dhammaatay wasiirka aad uu u mahadsan yahay asoo sharaf lahaa halkan yimid wuxuu dhahay baasha hala iigu daro waqti kalaan ugu darnay 7 maalmood buu qabsaday waan soo dhamaynayaa waa soo dhisiyaa buu dhahay waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiir beyle maalintuu budget
naga rabana waa hor imaada shuruucda kale ee baarlamaanka iyo howlaha kale ee baarlamaanka u direyna naga ma qaata amarkeena oo qaraar lagu soo saaray gudoomiye waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan u yimaado hay'adda iibka iyo qandaraasida qaranka muxuu ugu dhagan yahay muxuu u dhisan la'yahay dalka wuxuu ka shaqeeyay nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa waqti iyo dhaqaale la geliyey 2015 ilaa intan 2-10 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo 2-10 wasaaradood wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay waayo ugu dhagan yahay waayo u suurageliin la'yahay gudoomiye waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta 2 ballan qaado inuu suubiyo oo fulin waaye arrintaas baarlamaanka iyo shacabka soomaaliyeed uu sheego wasiir hay'addan maxaa u dhisi laada weliba waxaan ka rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid maba dhisina good ma rabtaa inaad soo dhistid 4 sano ka bacdi 3 sano ka bacdi dawladda soo socota markay timaado I don't know inaad su'aashaas weydiin rabid wasiir aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaan beene maxamuud dhowr jeer halkan waan imey waanaynu ka wada hadalay guddidani guddiyada aadka muhiimka u ah dalkan waa bay ka mid tahay dalkeennu halkuu marayo guddi walba dhismahiisu waqti buu qaadanayaa especially marka dowlad goboleed cid walba la doonaya in lala soo lafaguro arrintaasi way dhowdahay kumana dhegani aanu sabab aan ugu dhegan jireen adag kumana dheganaan karo systemka iyo processka aan marinaynaa saasay tahay waana soo dhisaynaa haddii laydha waqtigeedu markay gaadho anugu wax particular oon kale ahayna ma jirto waxa weeye shaqadayda weeye waana soo dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo mar baan discussion galay annaga iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyadu wasiiradu weli isna waanaan soo dhammaynin wax astaa loo ballaariyaana kolleyba hadalkooda ayay iska leeyihiin mid walo halkan la keenayba muddey qaadatay weliba siday usii kala muhiimsan yihiin ayaa usii kala daran yihiin sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay marka xildhibaan beerbeene raalli how waa soo dhisaynaa haddii la yidhaa insha allah tacaala dhawaan gudoomiye sidaan la socono baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambayso fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane meelay dhigtaan waana waxyaabaha aan rabno inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siinaan rabno gudoomiye annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasida qaranka 2015 la ansixiyey 4 sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen baarlamaankan ay ansixiyeen oo wasiirka lagu amray 9 cisho gudahood in hay-addii iibka iyo qandaraasida qaranka lagu dhiso 9 cisho waa dhammaatay wasiirka aad uu u mahadsan yahay asoo sharaf lahaa halkan yimid wuxuu dhahay baasha hala iigu daro waqti kalaan ugu darnay 7 maalmood buu qabsaday waan soo dhammaynayaa waa soo dhisiyaa buu dhahay waxaan aad iyo aad ula yaabay wasiir beyle maalintu budget naga rabana waa hor yimaadaa shuruucda kaleeto baarlamaanka iyo howlaha kale ee baarlamaanka u direyna naga ma qaata amarkeena oo qaraar lagu soo saaray gudoomiye waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan u yimaado hay-adda iibka iyo qandaraasida qaranka muxuu ugu dhagan yahay muxuu u dhisan la'yahay dalka wuxuu ka shaqeeyay nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababaray inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa waqti iyo dhaqaale la geliyey 2015 ilaa intan 2-10 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo 2-10 wasaaradood wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay waayo ugu dhagan yahay waayo u suurageliin la'yahay gudoomiye waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta 2 ballan qaado inuu suubiyo oo fulin waaye arrintaas baarlamaanka iyo shacabka soomaaliyeed uu sheego wasiir hay-addan maxaa u dhisi laada weliba waxaan ka rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid maba dhisina good ma rabtaa inaad soo dhistid 4 sano ka bacdi 3 sano ka bacdi dawladda soo socota markay timaado I don't know inaad su'aashaas weydiin rabid wasiir aad baan ugu mahadcelinayaa xildhibaan beene maxamuud
dhowr jeer halkan waan imay waan inuu ka wada hadalay guddidani guddiyada aadka muhiimka u ah dalkan waabay ka mid tahay dalkeennu halkuu marayo guddi walba dhismahiisu waqti buu qaadanayaa especially marka dowlad goboleedee cid walba la doonaya in lala soo lafaguro arrintaasi way dhowdahay kumana dhegani aanu sababaan ugu dhegan jireen adag kumana dheganaan karo systemka iyo processka aan marinaynaa saasay tahay waana soo dhisaynaa haddii laydha waqtigeeda markii gaadho anugu wax particular oon kale ahayna ma jirto waxa weeye shaqadayda weye waana soo dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo mar baan discussion galay annaga iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyadu wasiiradu weli isna waanaan soo dhammaynin waxaasaa loo ballaariyaa in kolleyba hadalkooda ayay iska leeyihiin mid walo halkan la keenayba muddey qaadatay weliba siday usii kala muhiimsan yihiin ayaa usii kala daran yihiin sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay marka xildhibaan beenabeene raalli how waa soo dhisaynaa haddii la yidhaa insha allah tacaala dhawaan.